way mana madaxweyne kiin sheegana adina ogtaa wana mana haa tokinka sheegana reer weejid waa dadka koonfur galbeed aan ka hadda goonka mana haa ka dhabra adeega way lamadi kuma tumiya farti ilaa ay atwal gaadiid ah gali male dadkan oo badar ku dhowrtiyo iyo onay tuu dadnimadii arag way mana way waa dad iska talay way wala kale kooyne inuu muhammad lamad shacabka weejid la warsan baahidiyo iyo daruufta ka jirta weejid uu ogaana walaalaalay walaalay la suubiyo kor la suubiyo walaalaalay walaalay koonfur galbeed qoran karto la qabado shacabka iyo dowladdana gacmo isqabsadaan si wadajir ah dadka weejid loo badbaadiyo sida uu muugna guddoomiyaha gobolka sheegay tumaye 4 sano weejid weli ku yirinayay jirtee baabuurtaha garaasa dhaqdhaqaaqii badeecada nabar adeeg badana suubiyeen dulqaad badana suubiyeen maqaxna balad shoohooyeen ka dulqaadayeen ilaahay idin sheegay weli rajeeyaana sidii safarkii horeba ana ballan qaaday inay la aragi doono hore ilaahay erre jirateen oo furmaan